الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدينين مروين بكسر لهذا ورالكي عالمك نوصل علي هل كان وايدا عدا متشرنك صوت الحس صوت هذا مدينين مروين taniya intii uu isbedelku siyaasadeed oo ka dhacay dalka Syria dhamaadkan sanadkan oo soo dhaafay dawladaha Yurub gaar ahaan Norway ayaa bilowday inay wax ka bedel ku sameeyso aragtideeda xagga qaxootiga ee haysatay xagga amniga dadka Suuriya. Dawladda Norway ayaa bilo ka hor soo saartay war ay ku sheegtay inay si ku meel gaar ah u hakisay ka shaqeynta codsiyada magangeliya doonka qaxootiga kaasoo ka soo jeeda dalka Syria maadaama uu isbedel ka dhacay dalka ayna dib u qiimeyn ku sameyn doonto baahida magangeliyada ee qaxootinimada ee dadkaas u dhashay ka hor intaan go'aanka la gaarin kiiskooda. qaxootiga u dhashay dalka Syria ayaa bilaabay inay ka soomaan cuntada iyagoo ka cabanaya jawaab la'aanta ay hay'adda UNHCR ee codsiyada kiisaskooda haysa waxayna sheegeen in go'aanka joojinta ka shaqeynta kiisaska uu saameyn xoog ku yeeshay noloshooda ayna soo wajahday hubitaan la'aan mustaqbalkooda oo xooggan. saddex ka mid ah qaxootiga reer Syria oo cuntada ka soomista sameeyay ayaa 6 maalmood oo aysan cunin wax cunto ah waxaa hadda la dhigay cisbitaalka. hay'adda UNHCR oo dhankeeda ee u qaabilsan qaxootiga Norway oo dhankeeda wax laga weydiiyay arrinta ayaa sheegtay in ilaa hadda aan la hubin xaaladda amni iyo mid siyaasadeed toona ee dalka Syria sidaa daraadeed aysan weli wax badan kala caddeyn karin. waxayna hay'addu sheegtay in arrintaas darteed aysan weli fursad u helin qiimeynta kiisaska shakhsiyaadka magangeliya doonka ah iyo in dalkoodii lagu celiyo karo iyo in kale. sidaa la ajligeed ayaa kiisasku xaniban yihiin. si kastaba ha ahaatee dadka Syriyaanka ayaa hadda soo wajahday caqabad xagga qaxootiga ah. caawa waxaanu idin haynaa warkii intaas wixii dambe wadala soo socodsiin doonaa oo walaalkii soo dalxiis oo idin leh ku soo dhawaada channelka naguna saacida naguna dhiirigeliya بإذن الله تعالى. مدنية مروين بقى سبسكريبت جاي لايك يا شيرك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.